maanta ay gaadnaan yihiin dad beeraley oo meel dhowan ina oo wax lagu rido oo hal fiimil ka soo jeeda ilaa qaysamiya adii dad la waxana dadka meelay joogan hala aasto hala la waxa laakiin hooyooyin isbitaalada jiifaan wax gurmad oo u sameeyay hata inay is jiray mid ba madaxiisa meel laga soo raadi gobolkii kala saa kala helay ilaa xaliba dhig loo bax loo baxay xamar ma gawaadhi ba laga waayay ma diyaarada laga waayay dhibaato meesha taala rafaad ayaa leh 22 qof ayaa geeriyootay dadka dhintay ayaa isugu jira caruur haween dad waayeel ah arintan ayaa waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Baqdaad oo u dhaxeeya Jambaluul iyo deegaanka Basra diyaarada ayaa la sheegay inay duqeyeen dadkan xilli ay ka soo barakaceen dagaal ka dhacay Basra iyo Jambaluul ilaa 19 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus ayaa la soo gaarsiiyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ehelada ayaa ku horbaroranaya afafka hore ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho dhaawacyada ayaa la soo gaarsiiyay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu la tacaalaya xaaladooda caafimaad waa musiibadii ugu ballaarneed ee ka dhacday gobolka Shabeelaha Hoose marka loo eego dhinaca duqeymaha tirada dhimashada ayaa sii cagcagaynaysa ilaa 22 qof oo isugu jira caruur haween dadda ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay baaritaan ku sameeyso isla markaana kiiskooda la wajaho oo inay la raajicoon wax maanta ka dhaca waa hal fiimil oo maanta ay gaadnaan yihiin dad beeraley oo meel dhowan ina oo wax lagu rido oo hal fiimil ka soo jeeda ilaa qaysamiya adii dad la waxana dadka meelay joogan hala aasto hala la waxa laakiin hooyooyin isbitaalada jiifaan wax gurmad oo u sameeyay hata inay is jirin marka isbitaalka la geeyay hata dadka badanaan inta loo soo daab guray ilaa qaysmaan san cadaalad maan cadaalad bay jirto dadka meelay joogan waa ogyahay ha loogu tago shacabki yaa la lahayn maanta yaa la lahayn geedo hoostooda ayagoo taaga ayagoo soomin ee ilmi inay la soo qaceen ee meesha kurmaan cadcadkooda qaaraa hilibkooda laa qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay waan ham fimil ilaa haqiisa maan cadaalad adee jirto saan cadaalad maya cadaalada hala fiirsho madaxweyne ma ahan kani oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo qolada kasoo horjeeday dagaalka kadib xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii kasoo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyay oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa 21 ruux dhimatay oo hal famil ah oo hal reer kasoo jeeda waxaa dhaawacantay 19 ruux dhaawacantay oo hal reer ah wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waa 40 qofood waa hal reer kasoo jeedan caruur iyo haweenan u badan ha isku qoys waay wax dhintay waa hal reer waa hal qabiil waa hal laf waay wax dhintayna family u badan yihiin nin inaagtiisa iyo caruurtiisa nin inaagtiisa iyo caruurtiisa gabar iyo hooyada caruurteeda saas u badan yihiin caruur iyo haweenan u badan wax raga hadda waxa ku jiro oo dhaawacan waxa ku jiro laba rag dhimashadan waxa ku jirto laba rag inta kale haween iyo caruur oo wax dhintay wax gurmada ah heshan ma jiro maya dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday saakay subaxii loo gurmaday ilaa xalay xalay markay jugta dhacday madfac kuwad markuu ku dhacay raga u gurmaday oo tuulada diriska joogay markay tageen ayagana waa lagu dhuftay marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay gurmad saddexaad tagay waa lagu dhuftay dad mid saddexaad dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyay saakay heleen Baqdaad la yiraahdo tuulada Baqdaad la yiraahdo deegaan Baqdaad la yiraahdo Jambaluul wax yar u jira waxa u dhaxeeya Jambaluul iyo Basra u dhaxeeya walaa diyaaradaad duqaysaa anaga diyaaradaad duqaysay waxa wax duqiyay diyaarad waay ma ahan madfacna ma ahan hoobiyana ma ahan wax wax duqiyay diyaarad waay diyaarad guuxeedina waa laga maqlay tuulada oo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay kul waa laga warqabaa diyaarada duqaysay dad shacab oo maatiya oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo caruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas tirada dhimashada 22 waay dhaawacanu 17 waay oo hadda isbitaal Madiina ku jiraan dhaawacyo dhan isbitaal Madiina keenay waana waa qaarna waa daran yihiin qaarna waa intan waxaa dalbaleynaa dowladda waxa ka dalbaleynaa dadka waa dadkeedii waa dowladda Soomaaliyeed dadkeed dowlad ku tahay dadka ay xasuuqday ee xasuuq u geysatay inay xuquuqdoodii iyo cadaaladoodii ay helaan ama baaritaan loo sameeyo bismillah alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa eelkeyga dhimashadii dhaawacii soo gaaray
أنا كريت أنا وحمر هندقناهي لكن واحد يبقى كل دعي وأهل كي ويه ولقوا وير راي تولو دودي يبهر هودي هدي لو شيء لها أو أران لها ورحال كان استجابها واستجتاج لها ين بل سكيلس أيا ديارة دي وير رين بريا لو تجي وح أقدر نحوي جور أو دور يتوان كويس كسوجي ده وعنقير أو أفرجرة أيا كفكتي رد نوح كفكتي هل جورا كفكتي مركا أنا جو حاضر قال كرنا معها dawladdu waa in arintaana soo talisaa weena saxweena xasuuqeen ari ari dhintay halka dhashaan ari dhintay inta soo ka dhashaan bini aadana leenaysan bini aadana leenaysan anagu waa la xasuuqay waxaan la xasuuqay dawladdana xasuuqday ee diyaaradii ayaga caabinayna xasuuqday cid kale mana xasuuqin dawladdu waxaan ka codsanayna in arintaasi ay ka soo taliso ee gudi u saarto ee dhaawacyada hadda isbitaalka ee jiifaan madina jiifaan isbitaal madino asbitaal madina dhaawacyadu ku jiraan dawladda ha timaado ha aragto isha wixii la gaaray waa caruur iyo haween waa wax la gaaray wax la dilana caruur iyo haween u badan een rag oo dagaalamayna waa ogtihiin meesha joogaan waa ogtihiin anaga maxaan u laaneysaan maxaa dadkayaga u laaneysaan walaahay la iska ma yeelayo dawladdu waa inaan soo talisaa intaas ay ahayd dawladdu waa inaan soo talisaa ehelkeena la baabiyay maatadeena la baabiyay hanti waxba ma aha laakiin dadkaas naga laayay iyo dadkaas dhaawaca oo isbitaal madina noo jiifo dawladdu waa inay ka soo talisaa waa arintaas inay ka dhashaa oo ugu weynaha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada dhan waa arintaas inay ka soo taliyaaniin dhibkaas aan ugu dhacay waxa u dul qaadan karna ma aha wiil badad waxa la sheegay dadada beerihii ku jira wiil badada beerihii ku jira oo dhaawac iyo dhimasho ah wiil badada waxa dhimasho inta wax si badan ayaa beerihii ku jiraan dadkii waa dadkii inta yareed oo la arkay ee la soo carar waayay dadkii hooday ku jiraan dhowr sano dadka wax ma tacban oo ma shaqeysan oo hadda xoogaa yar la helay nabad yar la helay haddana macnaha dhibkaana ugu dhacay dawladdu waxaan ka codsanaa inay si degdeg ah baaqeen ugu soo jawaabto wabillahi tawfiiq dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday ilmo saqiira caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya dhibaataa taala cid wax qabanaysa ma leh meel waxa loo cuskada ma leh haddii la aruuray dadki waxba qabsan waa beerihii bay tabcanayeen beerahoodii waa laga eryanayaa guryahoodii waa laga eryanayaa halkee baa loo cararaa muslimnima haddii jirto oy dadnima jirto oy dowladii jirto dadkan waxa loo qabto haddaan loo qaban karayna dee waa warcada wax way qowda maqashi waxaana u qaban saddex caruuri hooyadood baa dhintay mid baa madaxiisi meel laga soo raadiyey gobolkii kala saaka la helay ilaa xali baa dhiig loo baxay xamar ma gawaadhi baa laga waayay ma diyaaradaa laga waayay dhibaata meesha taala rafaada yaalla madaxweynaha xasan sheekh waxaan leeyahay ummadda wax u qabo haddaan u qabanayna dee kursiga iskaga deg magacuyaal ha u fadhiin ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban kala cadayso waa ka warkayga intaas ku ogyahay زكريا أحمد موسى تي في الشبيلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة